وزير الدولة مدحتويدا دولت قبلات كيرشابيلا أيا فافاهيساي صوها الدبودعا أوكيني سوساريس تليسكا حبناها أترتما يحل لبانا دا أقل كسرية برلمان كفيدرالك سوماليا إفراح سلاد أولها دا شي سومالي كيبل أيا كبر بحيساي وحيابها هرتاغن دورشادا مضانياشا أقل كسرية برلمان كسوماليا waxa ayna sheegtay in sababtu ay tahay inuu madaxweynaha ka fiidigan yahay wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dhammaan shacabka Hirshabeelle lana talagaliyo doorashada xubnaha aqalka sare waa ogtahay xaalad adag oo kala guura lagu jiraa dalka shaqo adag ay wadaan madaxda markaan pointiga aan u dhaco anaga Hirshabeelle ahaan madaxweynaheena waa in aad u taxadar badan oo raba in dadka ku nool Hirshabeelle dhamaantood wada tashi wada hadal yaani wax la wada leeyahay oon hadhow eedka imaanin inuu wuxuu rabaa insha Allahu ta'ala meeshaas ay ka dhacaan marka taasaa keenaysa inuu tartiibsado taasaa keenaysa inaan dib u yara dhacno laakiin insha Allahu ta'ala wax dalka ee dadka dan u ah ayaan ka fakareynaa inuu soo saaro insha Allah dhinac kale ifraax salaad ayaa sheegtay in deegaanada dowlad goboleedka ay ka soconayaan wada hadalo lagu kala xalinayo tabasho kasta oo ay qabaan dadka qaar ee Hirshabeelle degan waxa ayna intaasi raacisay in wax walba ay ku soo dhamaan doonaan si nabad ah hiiraan wada hadalka ka socda dhinaca ee baladweyne gudiya loo diray xildhibaana loo diray goglo badan u fidiyay gudaha magaalada Muqdisho shirar badan ka socda asagoo ka fakiraya in dadkii ayagoo wada qanacsan wax soo baxaan sababtoo ah waxa laga wada hadlayaa waa masiir umadeed oo muddo ilaa 4 sano hadda kadib la rabo in la sii hoggaamiyo marka si fudud maxaal dha go'aan lagu ma qaadan karo marka waxaan isleeyahay wixii daahana qeyra ku jira runtii waana nin lagu kalsoon yahay oo aan isleeyahay deganaantiisa wax badan ayay runtii ayaa loo aayi doonaa insha Allah maamulada dalka ayaa waxaa lagu qabtay doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya marka laga reebo maamulka Hirshabeelle oo kaliya laga magacaabay gudiga qabanqaabada doorashada aqalka sare liiska xildhibaanadana laga sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sarwadan warbaahinta City Jawhar.